in nolosheena gaar ahaan magaalada muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka aada furriinku ugu badan yahay. Dadkiisa gabdhaha yaryar oo aada u dhalinyaro ah oo nolosha marka horeba aan wax badan ka baranin, haddana noloshii koowaad ama tii labaadba ka wada khasaartay. Markay xaaladahaas oo kale galaana, gabdhaheenna way ku adag tahay inay is-aaminsiiyaan mar kale inay wax sameyn karaan. Noloshooda ay sii socon karto tiisha la tagtay inay u taagnaan karin. Waxyaabaha kaloo keena guurka degdeg ah baa qayb ka mid ah, gabadhiyadoo yar markan in lagu daro ama iyaduu caqligeeda xataa ku guursatay iyadoo noloshii fahansanay. Marka in qoysaskeenu ay burburaan, maxaa qayb ka qaata? Horta waxaan isleeyahay ciladaha ugu waaweyn waxay jirtaa qaybo ka mid ah adaa taabta faham la-aanta nolosha qoyska. Dabcan nolosha banaanka iyo nolosha guriga way kala duwan tahay. Faham la-aanta marka jirto oo dhibka kalena sida saxa waa dadku ma daraasiyaan, ma raadiyaan, ma akhriyaan, mana baaraan wax ku saabsan arrimaha qoyska. Taas marka waxay keenaysaa qofku isagoo indhala uusan yacni kaliya bis uun u haysto nolosha dhanba gogosha inay ka bilaabato kuna dhammaato inuu reerka galo. De dabcan gogosha waqti yaray leedahay, waqtigaa markii lagu kala tago nolol baa la rabaa in la sii wado, micnaha sii socoto noloshaa kale laysku fahmi waay. Cilada labaad ee jirto haddaayaan tibaaxaye banaanka inta la joogo runta laysuma sheegaayo ama qof walba dabeecaddiisa ma sheegaayo. Qofka marka soo isku qarinayo, marka qofkaan nolol wadaagtaan ay guri isugu tagtaan, waxaa soo baxaysa dabeecaddaada rasmiga ahayd, waxaa la soo baxaysaa dhaqamaadkaagii, waxaa arkaysaa wejiyadii. Waa la isku naxayaa marka waa la isku baraarugaa, xalo war qofkaan saan uma malaynin, shalo waxaan kuma arki jirin, wuu isbedelay, weji cusub isma bedelin, qofka weji cusubna lama imaanayo, wixii laysu qarqarinayay ayaa banaanka imaaday. Midda saddexaad ee meesha taal waxaa waaye waxba lama xeeriyo. Gabarkaasi waxay aaminsan tahay 20 jir nimaa weynaysaa. Wiil kasta saas oo kale wuxuu aaminsan yahay maxaad imaa naag waxna ku gumaysanaysa, macnaha tu kaloo diyaaraa meelaysa. Xeerin la-aantaas marka waxay keentay in wax kasta layska fududaysto oo maaragtay dee maxaa la yidhaahday aan dhib badan nolosha laga marin. Cilada afaraad ee jirto waxa waaye mas-uuliyaadka lama garanayo. Wiilka waxaa jirta mas-uuliyad, yacnii guurka banaanka markii la joogo waa sunno, laakiin gudaha markii lasoo galo waajibaad imaanaya. Waajibaadka haddaysan gabadhuna garanayn mas-uuliyadda saaran ee nolosha qoysnimo looga baahan yahay, wiilkana uusan garanaynin mas-uuliyadda saaran ee nolosha qoysnimo looga baahan yahay, iyo waxa ka wada dhexeeyo ee ixsaanka ah, waa lumayaa gurigaas, wuuna burburayaa sida dhaftaa. Sababtoo maalin kasta waxaa laga yaabaa waxay xaq u leedahay inay ku dagaalamayso isagana u arko kibir iyo maaragtay inay ka tahay maxaa la yidhahda islaweyni wax lamid a, iyadana sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay inuu ku heystaa laga yaabaa iska dhagatirayso ama maaragtay ee macno badan ee maaragtay u sameynayn. Marka fahamdaradaas iyo maaragtay iyo baraarug la-aantaas iyo waxyaabahan la fududaysanaya dhalalkaasa wuxuu keenayaa burbur. Qodobka u dambeeyana waxaas leeyahay nolosha qoysnimo badanaa reeraha soomaaliyeed ku burburaan waa jacayl la-aanta. Haddaayaan sheego jacaylku wax badan buu xeeriya, wax badan buuna qurxiya. Waa qofka markuu jecel yahay ma rabo inuu waayo, wuu ilaashanaya. Hadduu ilaahay calaf ugu daro ee ishantaanna dewab halku u dagaalamayo, qof walba wuxuu xoogga saaraya inuu qoyskaas sii xijiyo. Laakiin dee gabar shalaba intaad shamri shukaansatay hore kaaga soo xarotay ama wiil intaad caawa isbaratay mbiriba micnaha reerkaaga u tegayba, waxaa adag inaa maaragtay nolosha isku fahantaan. Marka inahaasi dee ina kale yaan isleeyahay.